dhammaan bulshada ku nool gobolka togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Aniga oo u soo bandhigaya ama ku baraarujinaya hawlaha ay wado hawlaha guud ee ku saabsan in magaalada tobanbalankeeda wax laga bedelo, gaar ahaan meelaha koonayaasha ah ee magaalada weli aanay gaadhin, oo tobanbalan ay ka samaynayaan iyo qorsheyn sidii magaalada u qurux badan lahayd, laamiyadeeda iyo wadooyinkeeda u qurux badnaan lahaayeen, iyo waxyaabaha danta guud ee ku saabsan sida masaajidada, madaarista, iskuullada, iyo dhakhtarada iyo baraha caafimaadka iyo baraha bulshada, iyo wixii la halmaala sidii loogu samayn lahaa oo hadhow loo heli lahaa meel aan cidina iska qaadan ee dadka ka wada dhexaysa. Marka insha allah barnaamijkaasoo barnaamij danteennu ay ku jirto, ifii aakhirabana inoo wanaagsan inaynu adduunyadeennana dhisanno, aakhiradeennana dhisanno, marka maamulka ha lagula shaqeeyo, ha loo fudaydiyo. Waynu ognahay maanta dhulku inta badan dadba meel walba cid baa iska magacaabanaysa, ama maaragtay yacni magaceeda ay ku magacaaban tahay. Dowladda halala shaqeeyo, maamulka halala shaqeeyo, haddaynan gacmaha isqabsan waxba inoo hagaagi maayaan. Danta gaara waxaa ka horeysa danta guud. Markay danta guud inoo hagaagto, ayaa tagaarkiina inoo hagaagaysa. Tagaarkii hay keligeed inoo wadi mayso. Marka insha allahu tacaala aan ismaqallo, waatiicu llaha waatiicu rasuula waulil amri minkum, waa inaynu ismaqallaa oo marka ilaahay rasuulkiisana adeecnaa. Wixii maamul inoo hayana iyo culimadeenna iyo madaxdeennabana inaynu maqallo oo isdhegaysano, dhagayso fudaydana fiican, si tobanbalankaasi inoogu hirgalo oo magaalo wanaagsan inoogu hagaajeedna insha allahu ha lagala shaqeeyo. Wasalaam. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa shacabka Burco, kulana talinaya, master balaanka magaalada loo samaynayo, bilicda magaalada iyo sharafta magaalada iyo dhismaha siday u dhismaysa magaalada soo saarayo, waxaan kula talinayaa shacabka magaalada Burco inay master balaankaas soo dhaweeyaan si aynu uga faa'iidaysano waqtigan. Magaaladu aad iyo aad bay markii hore balaankeedu u xumaa, master balaan may lahayn, qof waliba halkuu doonaa buu iska degay. Magaaladeennu mustaqbal dheer oo yacni 10 sannadood soo socda, 20 sannadood soo socda ay ku soconaysay maynu lahayn. Waxaynu ku shaqaynaynay wixii Ingiriisku nagaga tegay ee ahayd nusbaloodhkii midba dhinac u jeeday iyo baloorkii, waana adduunyada meel ay lagaga shaqeeyo ama lagu isticmaalo aanay jirin. Master balaanka imika magaaladii inoo ballaadhinaya, dhulkiina qaaligaraynaya, bilic iyo quruxna inoo yeelaya. Waxaan leeyahay reer Burco aan soo dhaweyno, anigu waxaan ahay dadka dhul kale baan ka mid ahay, dhulka badan iyo beeraaba dad kale baan ka mid ahay. Waxaan raalli ka ahay oo mar walba aan anigu ku boorinayaa in meel walba balaan wanaagsan loo sameeyo si dhulkaasi noogu qaligaroobo, magaaladeennana ay bilic iyo u hesho iyo qurux, wadooyin fiican inay nooga soo baxaan. Marka waxaan u soo jeedinaynaa magaalada Burco in laga qayb qaato oo aan la tashuushadayn oo aan aragti xun loo arkin. Master balaanka ay inoo keentay dowladdeennu ee ay waddo wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta ay inoo wadaan insha allah. Waxaa kale oo jira Burcada dambe in loo sameeyo master balayn qurux badan iyo deegaameyn fiican. Marka waxaynu leenahay master balaynka waxaa ku jira nidaamkii danta guud oo dhan oo kala shaxaysan. Waxaa idinka soo bixi doona wax badan oo aydnan maanta idinku garanayn ama aydnan arkayn, laakiin laydi tusi doono indhihiinana biidnillaah la soo hordhigi doono. Cidda aqoonta u leh waxaa hogaaminaya injineero iyo dad takhasus ku leh iyo dad waxaan ka soo shaqeeyey bulshada degmada Burco. Waxaanu leenahay oo u soo jeedinaynaa oo ku wacyigelinaynaa war aynu kala shaqayno oo aynu hoggaansanno oo aynu la shaqayno
مستر بلينكا ديغامينتا إيا النظامينتا إيا إسكو هكا تشنتا إينا ودو السارة الدولة قودية قريينت مقالة برعاء وحا يميد أو إنا سوغاري تيم كشاقين يي مستر بلينكا مركارنتي وحان آدي آدي قودي هرقلين يي دادوينا هرى برعاء إن لسودوية تيم كشاقين مستر بلينكا إكا سوالة وزارة الدولة قود لجمهورية الصومالي لان een omartay aad loo garab galo shaqaalahaana aad loo garab istaago waxa la inoo baahanyahay in aanu diyaar garowno in maartay magaaladeena koraysa qaab qurux badan oo maartay soo dhaweyn leh in loo nashqadeeyo saan ugu baahanay ama aanu hadda ugu la inoo diyaariyo magaalo u diyaarsan oo u qaabaysan qaab casri ah oo la jaan qaadaysa dunidan casriga waxaan ogsoonahay in hadda aynu aad iyo aad ugu baahi qabno qurco qurux badan qurco jilicsan waxaynu suurtagelinaya qaabka aynu soo dhaweyno ee uga faa'iideysano qorsheynta la gelinayo magaalada